deegaanka waqbanbaale oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Kismaayo qiyaas ahaan 20 km waa deegaan ay ku nool yihiin dad hore u deganaa iyo kuwa ka soo barakacay deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose kadib markii si rasmi ah ay u bilowdeen hawlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada guud ahaan deegaanka ma laha adeegyada aasaasiga sida caafimaadka biyaha waxbarashada kuwa oo ayna ognahay muhiimadda ay u leeyihiin bulshada dadka deegaanka oo aan la kulanay waxay noo sheegeen in dhibaato dhanka helitaanka biyaha ay ku qabaan waxa sidoo kale ay noo sheegeen in biyaha ay ka keenaan ama ay ka doontaan meelo fogfog ah hal ceel kaliya ayaa deegaanka ku yaalo kaana ma shaqeynayo sababtan waxay ku sheegeen in cilad ku timid isla markaana ay u baahan yihiin in dib u dayactir lagu sameeyo mid ka mid ah dadka deegaanka oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa sharaxaya mudnaanta uu ceelkan deegaanka u leeyahay nin muxsin ah oo deegaanka dadka ka mid ah ayaa aqoodi marka deegaanka wuxuu hadda xoogis ku tiirsan yahay wara oo waqti ay oraxda sii dheeraato waqti jiilaalka la gaara waraahi way guuraan marka waraahi jiilaalka way guuraan ceelkii marka deegaankan asal u ahaan lahay wax u qaban lahay isagu way ninka muxsuninka ahaa qooday intaas ay tabartiisa ay dhamaan waysay marka amaba dawladda ama caawin kale oo hadda ahelnay ama muxsin kale ama wax noogu caawin ma jiray marka dawladda ceelkaas inay noo naga caawiso oo wax ka qabad inoogu soo basay aad baan u jecelnahay biyaha ceelka sidaa ugu badan sida hadda ceelasha la qodaya ceelka u biyo macas ahay sida aynuugu dhaheeni ceelka birta dheer hadda laga cabo iyo ceelka kan weliba dadka sida ajireeriyada inugu dhahan biyaha laga soo diray oon ka aragnay inuu ka macaasiyaan rajaynaynaa marka insha allahu biyihiisina waa 15 mitr u qodan yahay 15 mitr qodmaadkiis markaa la geeyey waay ku jiri waayeen ajireeriyaalka way ku jiri waayeen biyihiisa tankaay ka badan yihiin marka xoolaha way cabi karaan dharka waa lagu dhaqan karaa oo xoolo ceel xoolo wuu yahay deegaankan intaasoo u dan ah waayo qofkii maqan wax ku sugi kara waaye marka sida rajada weyn oo leenahay haddii aan u helno ama deegaanka isxilqaamo ama waxna caawiyo aan helna ceelkaas inuu macan yahay aad u rajaynaynaa xildhibaan cabdirashiid cali indhey oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda jubbaland islamarkaana matala dadka deegaanka ayaa sheegay in arrimaha halkan ka jira uu gaarsiin doono hay-adaha ku shaqada leh waa run iyo deegaanadan waa sax suu sheegay macnaha guddoomiyaha waa arrintan wasaaradda waan kala hadalnay waan u tagnay arrimo badanaa xagga wasaaradda aan ka wada hadalnay xagga biyaha in dadkan ay rabaan in wax badan loo qabto macnaha maadaama waddankan ay dowladda hadda gacanta ay kula wareegtay nimankii ee ka fiijisay alxamdulilaahi waddanka gacanta ku hayay haddana aada arkaysin aniga nafsaantii meesha aan taagannahay in amnigeeda aada u jeedin ilaahay ka sokow marka arrimahaas anigoo ka xildhibaan aan dhowr mara nimanka ugu tagay wasaaradda ah meel fiican noo maraysaa haddana waxaa laga yaabaa qolooyin inay soo diraan saan isku ogeyn hadda inay soo diraan qolooyinka wasaaradda biyaha wayna imaanaya insha allahu tacaala ceelkaana waa qasab in wax laga qabto oo hadda maadaama ceelka uu macaan yahaba suu noo sheegay guddoomiyaha hadda ceelku waa macaan marka insha allahu tacaala taasna hawshaasna insha allahu tacaala iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan aan u howlgelaynaa waa markii labaad aan kusoo laabanayo tuulada awaqbambala ma fahantade marka dadkuna haddee xaalkooda waa soo wareysteen iyaa soo dhex marteen madhiina wax ku arkayseen dadku waxay isugu dhex jiraan dad danyar ah iyo kuwa barakacaya ma fahantay kuwa deegaanba intaba iskii dhex jiraan cabdirasaaq xasan carte warbaahinta jubbaland kismaayo